dowladda Itoobiya ayaa shacab, saraakiil iyo xarumo warbaahineed u xirtay weerarkii lagu qaaday banaanbax lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wariyaha ayaga Cabdicaziis Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Dowladda Itoobiya ayaa xirtay saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad la aaminsan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii lala eegtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed xilli uu ka qaybgalayay banaanbax aad u ballaaran oo ka dhacay fagaare ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dadka la qabqabtay ayaa saddex ka mid ah waxay yihiin haween, kuwaasi oo laga qabtay goobta weerarka uu ka dhacay, waxaana la aaminsan yahay in weerarka ay ku lug leeyihiin. Sidoo kale saraakiisha la xiray waxaa ka mid ah xilalka laga qaaday taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Itoobiya iyo saraakiil kale oo lagu eedeeyay inay ka gaabiyeen ka hortagga weerarkaasi amni darro ee ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhankiisa booqday qaar ka mid ah dhaawacyada cisbitaalada la geeyey ee weerarka ku dhaawacmay, waxauna u rajeeyay inay bogsoodaan. Sidoo kale waaxda sirdoonka dalka Itoobiya iyo qaybta amniga ayaa hawada ka saaray dhowr telefishin oo ka howlgalayay gudaha dalka Itoobiya, waxayna tilmaameen in baaritaano kale ay socdaan. Waxaa la aaminsan yahay ku dhawaad 4 ruux inay weerarkaasi ku naf waayeen, tirantaas ka badan oo 100 gaarayna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa markii xilka uu qabtay, Itoobiya waxaa laga dareemayay isbeddel furfurnaan ah, kaasi oo gobolka meelo badan uu ka tagay, waxaana beesha caalamka ay aad u soo dhaweynayeen siyaasadda furan ee ra'iisul wasaaruhu uu la yimid kadib markii talada loo dhiibay muddo dheer oo Itoobiya qallaas uu ka taagnaa dabadeeda. Cabdicaziis Riyali, Somali Cable.